salaadiina qowyahan culimaya dhalinyaro ka tirsan beesha reer sheekh maxamed binu xaniifa balse loo yaqaano yabraha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay si qoto dheer uga hadleen sooyaalka taariikheed ee beesha reer sheekh maxamed binu xaniifa iyo weliba halka ay ka soo jeedaan ee asal ahaan ay ku abtirsadaan waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha suldaan ibraahim cabdi xuseen waxaana ka mid ahaa hadalladii suldaanka lagala soo qayb galay taariikhdii kana akhriyay halkan beesha reer binu xaniifa sheekh maxamed binu xaniifa ka akhriyay halkan taariikhdiisii iyo siday ahayd iyo siday ahayd runtu iyo xaqiiqdu siday ahayd markaan taa ka soo gudbo dee dadku waxa weeye dadkani waxay ahaayeen sheekhu wuxuu ahaa ama deeshan aan ka soo jeedno loo yaqaano binu xaniifa dadkii loogu yimiday waddanka waxa weeye dadkii loogu yimiday waddanka baanu ahayn ka bilaabay diinta islaamka ayuu sheekhu ka mid ahaa wuxuu ahaa ninkii islaamnimada soo geliyey ee waddanka loo yaqaanay maxaa weye abar khadle ayuu degay halkaasuu taariikhda ka bilaabay sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sheekh khariir xaaji sulaymaan aadam wuxuuna yidhi waa ma qabiilo qofkii doonaya ee faahfaahin ka rabaana googalka ha galo ha kuna qoro qabiila bin xaniifa waxaa u soo bixi doonta taariikhdiisa meeshay ahayd iyo waxay ahayn iyo asalkoodi markaa intaa taasaan kaga koobanaya qabiiladan ay soomaalidu aan sheegayno oo bin xaniifa la yidhaahdo oo ay soomaalidu yibraha u bixisay waxa asaaskood ahaa oo halkan keenay sheekh la yidhaahdo maxamed axmed bin xaniifa waa ogtihiin dadka carabiga la dhaqmaa ama dadka carabta la dhaqmaa inay garanayaan carabtu aabahooda iyo awowgooda labaad ka saddexaad qabiiladooday ka dhigaan sheekhaasoo qabiiladiisu ahayd bin xaniifa maxamed axmed bin xaniifa oo ay ahayd qabiiladiisu bin xaniifa sheekhaas raxmuallah ilaahay oo naxariisto wuxuu ka yimi ardalxijaaj qabiilada bin xaniifa horta intaasaan kaga koobtaaday waana qofkii baalana waa helaya waxaana jira aathaarkoodii iyo dhulal dhanamika loogu magacbaa mandaqada riyaad bay deganaan jireen sheekhaasi halkan wuxuu u yimi aradal soomaal oo dhanba inuu diinta islaamka ka faafiyo xeebaha soomaaligu ka soo degay markuu xeebaha soomaaliga kasoo degay meesha loo yaqaano soomaalida inta kolley somaliland way wada yaqaanaan meesha la yidhaahdo awbar khadle buu ka soo degay diinta ayuu faafiyey dowlad islaama buu ka dhigay ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan cabdi yuusuf xasan oo si qoto dheer uga sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee beesha reer sheekh maxamed binu xaniifa waxaana ka mid ahaa hadalladii aqoon-yahanka waxaan markaa odhanayaa kelmad aan dib ugu soo noqonayo oo taayadii muhiimka ahayd ah taariikhdan sheekh uu ka warramay iyo suldaanku ay ka warrameen waa wax qoran wax iska yimi maaha waa wax naloo wada yaqaanay oo ay noo wada yaqaaneen bulshooyinka soomaali qolo waliba inna la yidhaahdo niman reer bin xaniif ah oo canaasiyiin ah oo reer awbarkhadlaah taariikhdaasi waa taariikh qoran oo weliga jirtay midka ugu muhiimsane hadda aanu runtii rabnay waxa weeye inaanu caddayno hadallo iska daba yimi oo aanu miidiyaha ka maqalnay ama jaraa'idka ku aragnay oo odhanaya beesha la yidhaahdo reer binu xaniifa waxay ka mid yihiin beesha la yidhaha gabooye gabooye waa dad sharaf leh waa qabaa'il jira oo la wada yaqaan soomaalidana taqaano laakiin annagu beel ka mid ah ma aanu nihin beesha reer binu xaniifana la yidhaahdaa wil soomaali oo dhan noo taqaanay carabi noo taqaanaa cid walba dunidana looga yaqaanaa taasi waa taa waxa aanu nimankaa wadaagnaa waxa weeye inaanu nahay beelihii dulmanayaasha taasina waa mida idinkuo dhallinyaro ah in badan ka hadasheen nimankiina jaraa'idka iyo tv-yada intaa waxa u taagantihiin oo runtii ah in aad ka saartaan waxa ku jira mujtamacan ku dhex jira dadka dulman idinka u afa idinka u aaba ah idinka ah dadka magaranaysa maalinka maanta marka taana aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin nimankaana waxa naga dhexeeya waxa weeyaan dulmanayaal baanu nahay waa dulmannahay waa run ilaahayna waa og yahay annana ilaahay baanu u sheegannaa cid kale aanu u sheeganaa ma jirto salaadayada markaanu tukanno ilaah waanu dulmannay un baanu dhahnaa wax kale aanu odhan karaana ma jirto laakiin waxaanu nahay mujtamacan dad sharaf ku leh meel kastoo aanu joogno cid kastoo ay tahay qabiil kastoo ay yihiin
walaalnimo iyo sharaf ayaan kula noolay annaasna waa lagu yaqaana annaguna way ku ognahay hadii aad tihiin beelaha kale ee aanu wax ka tabanayno marka waxaan jeclaan lahaa idinkuna khayr allah idin siiyo in aad sidii wanaagga aa wadaan inaad kordhisaan maxamed cumar cabdilaahi maxamed daareeq kalsan tv magaalada hargeysa